بسم الله الرحمن الرحيم aniga magacayga waxa la yiraahdaa Axmed Haashi Bile waxaan ku magac dheeraahay Sheikh Bidaar waxaan deganahay degmada Dila restaurantigan aan ka quraacanaysay ayaan leeyahay Ilaahay mahadi magaalada Dila taariikhdeeda hadii aan kaaga sheekeyo waa magaalo aad u fiican waa magaalo caanaha dadka bulshada Soomaara ama degani aad u jecel yiin lo'da iyo geelba waa laga helaa dadka reer Jabuuti xataa way ku soo xagaa baxaan oo si fiican oo wanaagsan baa loogu soo dhaweeyaa ilaahay isaga mahadle Dila waxay xataa caan ku tahay geedahan waaweyn ee gunta buuran leh ee xagga bariga Dila ku yaala marka waxa weeyaan Dili waa meesha aad arkasid basbastan iyo barwaaqadana ilaahay baa siiyey marka la eego waddanka Soomaaliland Dila way ugu qurux badan tahay waxa weeyaan aad bay ugu qurux badan tahay oo filimada laga duubo caalamka ayaa laga jeclaadaa marka waxa weeyaan saaxiibada saas ayaa xaaladda Dila ay tahay